waa gartay kulamada maanta la ciyaari doono labada wadan oo food isdaraya waa kuwe waa gartay mustafa waan kula kaftama ciyaaraha daljir adaa u qaabilsan yemen baa kusoo wehliya bal waxyaabaha cajiibka ee kulamadii la ciyaaray ilaa haatan laga diwaangeliyey maxaa ka mid ah waxyaaba waxaa jira koobkan qaramada qaarada afrika sanadkii ilaadi 2022 la qabtay haddana ku sunto oo ah waxyaaba hadda kubadda cagta ku cusub in ciyaar socotay laba jeer inta la baajiye la dhameeyey haddana dib loo bilaabay waxyaabahaasoo kale waxyaaba kubadda cagta aanan looga baran xataa sumcadda koobka qaramada qaarada afrikana hoos u ridi karta oo saameyn ku yeelan karta bay ahayd waxaa kale waxay kimudaan in mid ka mid a ciyaaryahanada khadka dhexe xilloo laga ciyaarsiiyey golhayaha kadaala markii dhulkaasi ciyaaryahanadii goolka u qabanaya labaduba uu ku dhacay xanuunka COVID-19 marka koobka qaramada qaarada afrika waxyaaba xasuus leh baa ka mid yaday waxay sida mudan tahay in shalay xulkii gaamirwa markii ay guul gaareen dad fara badan oo isdixdiixay taageerayaasha gaamirwan ka mid ah dasdeed qof ay ku dhinteen marka ciyaabahaas baa kamid waxaa kaloo xusid mudan oo in xulka ama wadanka marti karinaya ee cameroon ay shacabka cameroon ku qasbayaan inay garoomada yimaadaan oo aysan imanayn marka laga reego kulanka ay xulkooga ciyaarayaan oo kale oo taageerayaal lahaa ama shacab la-aan ay jirto waa gartay wadankee taageersanta wadata adug wallaahi cabdinaasirow aad uma aqoon tahay waxaan waa xulalkan inta badan waa xulal qarama ah
wadamo matelaya marka anigu xulkeena soomaaliya maadaama uusan ciyaarayn xul kama taageero xulna kama jecli waa iskuu ka yimid maadaama xulkii uusan nasiib weherin oo heerkan soo gaaro ayada xisaban tahay in xulka aan dariska nahay ama wadanka aan dariska nahay etoobiya ay koobkan ka qaadeen group stage ku soo hareen oo ay ka sid aan taageero ma jirto maadaama wadankeena hooyo waa gartay laakiin waxaa jirta ciyaarta kubadda cagta marka la yiraahdo in xiisaha lugta oo kale lagu kala baxo marka ilaa hadda ma jiraan miya wadanku soo jiitay lugtiisa iyo hab ciyaareedkiisa ciyaartooyda way ciyaarayaan kubadda cag inta badan daawashadeeda xulal baa kubadoodu ay ku qancinaysaa inta badan anigu waxaan jeclaa kubadda basbaaska oo kale ku dhisan kubadaha gaagaaban sida kubadaha ay ciyaaraan barcelona iyo arsenal oo kale kubadaha laysku dhiidhiibo aan orodka badan lahayn marka xulka isoo jiitay kubadooda waxaa kamid ah xulka morocco iyo xulka kale algeria inkastoo xusid mudan tahay in algeria koobka ay ka xareen aad ba umaadsantaa mustafa